calanka Soomaaliya waxaa la alifay 12kii Oktoobar 1952 maanta oo kale dood iyo falanqeyn laba sano ah ayuu soo maray waxaana ugu dambeyn la shaaciyay 1954 waana markii lagu arkay isaga oo dul babaneeyo aqalka dawladda hoose helitaanka calanka waxa ay ku soo aaday 12kii sano ee madaxbanaanida Soomaaliya laga shaqeynayay maadaama la doonayay in jamhuuriyadda Soomaaliya xurriyad u siiyo gumeystii Talyaaniga oo koonfurta haystay iyo sidoo kale Ingiriiska oo isticmaarsanayay waqooyiga Soomaaliya xilligaasi waxa ay ku mashquulsanayd helitaanka calan si loogu dhex aqoonsado ummadaha kale nashqada midabka buluugga cirka u eeg ee dhexda looga shabadeeyay xidigta shanta gees leh waxaa iska lahaa marxuum Maxamed Cawaale Liibaan calanka waxa uu 6 sano ka horeeyay xurriyadda waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya iyo israaca labada gobol ee ka dhalatay jamhuuriyadda Soomaaliya waxaana sanad waliba marka la gaaro 12ka Oktoobar la maamusa maalintan calanka waxaa naqshadiisa la keenay 12ka Oktoobar labadii sano ee xigta dood baa ka jirtay oo qaramada midoobay taalay balse 1954 markii Cabdullaahi Ciise uu tagay qaramada midoobay waa la ongolaaday 12kii Oktoobar 1954 ayaa la arkay calanka oo suuran fiisha guverno oo u dhaxeeya calanka qaramada midoobay iyo kii Talyaaniga balse gaaban 1956 markii dawladda Cabdullaahi Ciise la dhisay waxaa lala simay kii Talyaaniga iyo kan qaramada midoobay 1960kii 26ka Juun waxaa la suray beerta xurriyadda Hargeysa isaga oo keligiis ah waana marka la yiri kan nasiib kan nasaar ugu dambeyntii 1960kii 1 Luuliyo isagoo keligiis ah ayaa sidoo kale taxmar la suray Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo